madaxweynaha Soomaaliya Hasan Sheekh Maxamuud ayaa wada hadal ka soo dalbaday Soomaaliland isagoo oo sheegay inuu garowshiyo diyaar leeyahay midnimo iyo kala goon ah ay Soomaalidu ka gaari karto go'aan Hasan Sheekh Maxamuud hogaamiyaha ku fashilmay xilkii loo igmaday ayaa daaha ka rogay wixii Itoobiya dhex maray intii uu isku dayayay inuu soo taago heshiiska madaxweyne Bihi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed haddaba ma wuxuu qaatay taladii Cabdi Fataax al-Siisi isagoo oo ka soo baxaya shuruudihii uu ku xidhay madaxweynaha waddanka Masar way dhawaan khadka telefoonka ku wada xiriireen walaalnimada uu Soomaaliland ka doonayo iyo dagaalka diblomaasiyadeed ee uu kula jiraa ma yihiin laba isqabanaya saddex qodob oo Soomaaliya hor yaala ayaynu warbixinteenan ku falaqaynaynaa madaxweynaha Soomaaliya Hasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka waddankaasi ayaa fariin wada hadal iyo walaalnimo doona u soo diray Soomaaliland isagoo ka warramay intii uu dagaalka diblomaasiyadeed kula jiray heshiiska madaxweyne Bihi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed marxaladii uu la kulmay iyo rajada uu ka qabo in Itoobiya heshiiskaasi ka noqoto sida ay haatan tahay Hasan Sheekh Maxamuud oo ay daqiiqada kadib xildhibaanadii uu u jeedinayay khudbadda tan ka marakaceen inuu yahay hogaamiye ku fashilmay xilkii loo igmaday ayaa hadalkiisu ahaa mid iska hor iyo daba imanaya kaasi oo ay xeeldheerayaasha siyaasaddu ku macneeyeen inay keentay fashilka diblomaasiyadeed ee uu marti gelinayo haatan Hasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay daaha ka rogay dawladda Itoobiya inay wada hadal ku yeesheen waddanka Kenya kaasi oo loo ballamay kulan kale oo lagaga wada hadlayo xiisadda u dhaxaysa Addis Ababa iyo Muqdisho hase yeeshee dawladda Itoobiya ay ka soo xaadir weyday kulankaasi wajiga xakan ku dhacay oo aanu hore shacabkiisa ugu sheegin ayuu soo bandhigay maanta isagoo khudbad ka jeedinaya aqalka baarlamaanka ee waddankaasi dadkii uu hore ugu sheegay inaanu dawladda Itoobiya wax wada hadal la gelin ilaa ay ka noqoto heshiiska Soomaaliland ayaa waxa kale oo uga warramay kulankii labaad ee ka dhacay waddanka Turkiga iyo in dawladda Itoobiya ka badheedhay oo go'aan cad u dhiibtay kaasi oo ahaa in aanay ka laabanayn heshiiska Soomaaliland isagoo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi waxa uu ku daray inkastoo kulan kale loo ballamay wax rajaca lagama qabo Itoobiya inay ka soo xaadir doonto tanina waxa ay muujinaysaa rajaca la'aanta diblomaasiyadeed iyo albaabo xidhanka ku dhacay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ka arribiya Hasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay labada goorba inay dawladda Itoobiya dalbatay wada hadal hase yeeshee cadaymo waaweyn ayaa la hayaa oo ku lidiya hadalka madaxweynaha waxaana duuban safaradiisii socdaalka diblomaasiyadda iyo dagaalkii uu Soomaaliland la galay sidii uu rajada weyn ugu qabay inuu soo taagayo heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya iyo sida ay ugu noqon weeyday ee haatan uu faramadan uga taagan yahay dalabyo isdaba jooga iyo dadaallo xoogan oo ay Soomaaliya ku doonaysay inay Itoobiya ku soo hor fariisato ayaa fashilmay Addis Ababa ayaanay jirin sabab ay u raadiso wada hadalka xamar maadaama oo aanay waxba kaga xidhnayn ee cid ay heshiiska la gashay ay tahay Soomaaliland faahfaahintaasi wax jira iyo waxaan jirin bay isugu jirtay ee uu sameeyay xildhibaanada waddanka Soomaaliya kadib waxa uu Hasan Sheekh Maxamuud u diray fariin walaaltinimo gobolada waqooyi isagoo afkiisa ka dhawraaya Soomaaliland waxana uu sheegay garowshiyo iyo wada hadal inuu doonayo ayna ka heshiin karaan kala tagista iyo midnimada Soomaalidu waxana ka muuqanaysay wajigiisa hogaamiyaha ka niyad jab iyo faramadnaan diblomaasiyadeed oo uu kala kulmay sortaagida heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland hore waxa uu safar ugu tagay waddanka Masar oo aanay tagi jirin madaxdii isaga ka horeysay isagoo taageero dhaqaale iyo mid cududeed oo uu Itoobiya iskaga difaaco doontay hase yeeshee Cabdi Fataax al-Siisi madaxweynaha waddankaasi ayaa ku xidhay shuruudo waaweyn sida ilo wareedyo hoose u xaqiijiyeen xuquuqaad waxana kowka ahaa inta Soomaalidu isahayso in aanay Masar soo dhexgeli karin oo uu madaxweynahaasi u sheegay hase yeeshee hadalkaasi uma dhaadhicin maadaama uu Muqdisho ay u haysato inay Hargeysa iyadu leedahay Cabdi Fataax al-Siisi oo dhawaan khadka telefoonka kula soo xiriiray ayaa siiyay talooyin waaweyn oo uu kaga samata bixi karo Hasan Sheekh Maxamuud warwarka iyo walaaca horyaalla haatan weynaha waddanka Masar ayaa kula taliyay ugu horeyn bay inuu ogolaado doonista Soomaaliland si ay isagana doonistiisu ugu suurto gasho waxana hadalkiisu u dhignaa la hadal Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland oo aqbal shuruudaha uu wato adigoo fulinaya oo aan ka been sheegay intaasi kadib ayaanu anagu ku caawin karnaa Cabdi Fataax al-Siisi ayaa waxa uu ku dheeraaday inay Soomaaliland ku taalo goob muhiim ah oo cid kasta oo ay la jirtaa ay guuleysanayso waxana uu soo qaatay marsada marin biyoodka badda casii kulaalaysa ee Berbera iyo sida ay istaraatiiji u tahay marka la soo ururiyo hadalka Cabdi Fataax al-Siisi Masar ayaa si cad ugu sheegtay Soomaaliya إن أنا دجال دبلوماسية يوم توسطنا كجو ليسن كريم سوماليلاند هدي أنا يوضع هذا التوسط الله يعلن أكبرنا شروطها ووطو مدحوينها سوماليلاند موسى بيحي عبدي هدي بو وقلاده وضع هذا Soomaaliya dhammaan taayay oo macaraha u hayo Hasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa hor yaala saddex arrimood oo ay adag tahay go'aan qaadashadooda waxana koow ka ah inay sii wado dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliland ka dhana kaasi oo ay lixdii bilood ee ugu dambeysay waxna jiita ka gaari weyday markaasina waxa dhacaysa in dawladda Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsato Soomaaliland heshiiska ay haatan ka soo horjeedaan la kala saxiixdo lambar 2 maadaama ay taalkooda ogaadeen waxna aanay ka bedeli karin heshiisyada iyo talaabooyinka diblomaasiyadeed ee ka socda Hargeysa inuu isaga oo ku khasban shuruudaha ay Soomaaliland wadato aqbalo kuwaasi oo aan laga ballamayn fulintooda ee ah ficillo lagu tallaabsanayo maadaama uu nidaamka kalsooniyeed ee ka dhaxeeya Hargeysa iyo Muqdisho uu yahay mid hooseeya iyo qodobka saddexaad oo ay u muuqato Hasan Sheekh Maxamuud haatan inuu isaga qaatay sayeshay aan wax rajac lagu qabin inuu suurto gali doono kaasi oo ah walaalnimada khiyaamada ku dhisan iyo in wada hadal Soomaaliland la furo hase yeeshee aanu fulinin wixii lagu heshiiyo sidii caadada waxay heshiiska Itoobiya uu noqdo sidaasi mid ku fuli waaya waana sameyn karaan isku dayga siyaasiyiinta magaalada Muqdisho hase yeeshee waxa hubaala inay dhamaatay kalsoonidii ay ku qabtay Hargeysa Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa xiriirka u jaray Soomaaliya isagoo sheegay wax ka dhaxaynaya in aanay jirin